إلهان عمر oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa diiday inay ka qayb gasho hadal jeedinta madaxweynaha Israa'iil oo ka jeedinayo Kongareeska dalkaasi bishii la soo dhaafay waxaan ka soo horjeestay martiqaad loo fidiyay ra'iisul wasaaraha Hindiya si uu uga hadlo fadhiga wadajirka sababtuna waxa ay halka dawladdu ka taagan tahay xuquuqda aadanaha bishana kama qayb geli doono khudbad la mid ah uu jeedinayo madaxweynaha Israa'iil sida waxa ku baahisay bogeeda Twitter-ka Ilhan Umar waxay ku eedeysay dawladda Israa'iil inay si cad wacad ugu martay inay burburin doonto rajada dawladnimada ee Falastiin xubnaha jamhuuriga aqalka wakiilada Mareykanka ayaa bishii Abriil u codeeyay inay Ilhan Umar oo dimuqraadi ah ka saaraan guddiga arrimaha dibadda iyagoo ku eedeeyay hadallo ka dhana Israa'iil laakiin bishii Juun ayaa loo magacaabay ku xigeenka hoggaanka xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee guddiga miisaaniyadda aqalka wakiilada Mareykanka guddigan ayaa mas-uul ka ah dejinta xeerarka kharashka guud ee dawladda واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها